بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم داود يال كنا صلوا هذا وركا نبالك وركا قدوم ذا كذا وندون تانا وحاكم من غنيا إمارات كعرب تود غيم علوس كبلا بي جذها السوالي وحندين سجود من دونا ملاه وبرت المام السدي سدوا كل بوس كم للترجة تركيا التاجر هذا السوالي أو مركان ولا ورجع قدوم يشرق والجود ليه وجرجي سلقة في دوبته سدوا كل ملشي هو بيسن oo xiray dhaqdhaqaaqii caasimada iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose jenaraal jimcaala ciidankiisa oo laga hortaagan yahay xarunta baarlamaanka weerarka culus oo uu doonaya inuu ku qaado ayaan idiin soo gudbin doonaa barahiiraalana markaan ayuu dib u soo labo kacaleeyay isagoo weliba qorsheynaya in axmed madoobe uu kula dagaalamo gobolka gedo kadib markii ciidan culus uu soo dhigay axmed madoobe dhanka kenya wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidanka barahiira la gelbinaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa halka ay ka yimaadeen waxaa sidoo kale ay daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey degmooyinka baraawe iyo ceel berde ee dagaaladu ay ka jiraan muqaalka shier grow lre kuna xirno wararka dhambaala wararka aana ku bilown dowlada imaaraadka carabta aya duqeymo culus waxa ay ka bilowday soomaaliya iyadoo weliba si rasmia ula wareegtay booskii taageerada milatariga soomaaliya ee dowladda turkigu ay kaga jirtay waxayna durbabo ay duqeymo ka fulisay qeybo ka mid a dowlad goboleedyada dalka laba dowlad goboleed ayaa hal maalin duqeymo culus ka bilowday dowlada imaaraadk carabta iyadoo weliba bartilmaameydsatay meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka hawdka ah ee ka tirsan gobolladaasi dowladda imaaraadka ayaa waxay adeegsanaysaa diyaaradaha casriga ee qumaatiga ukaca iyo sidoo kale kuwa andulyahu waden iyadoo weliba duqaymaheeda ka fulisay deegaanada kale ah cali axmed iyo sidoo kale budbud oo dhammaantood ka tirsan gobolka galgaduud waxaana ay xaqiijisay in ay halkaa ku bartilmaameysatay kooxo ka tirsan ururka hubaysan ee dowladdu ay la dagaalamayso imaaraadka ayaa duqayntiisaani waxa ay noqotay mid saacado badan qaadatay iyadoo weliba la arkayay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi oo bartilmaameedyo ka dhigtay dhulka hawdka جوكت مدافع ذا يان السوين لو قمق لي آقا دو لنا عيدا كا دالكا كا إمارات كا إمارات كا يا وحا وقلف حوقان ووجرا سيدي ولو ريقي لها بوسكي دولة دا عاونات اي عاوناد اللي الصوماليا لها يا الماما يان اي دولة دا إمارات كا عربتا اي دو قيمتي دا نكد الشي حمناه بيسان وكاترسان أرور كاشباب يودو جيسي in duqeyntaana aynan ku koobnaan doonin oo kaliya meelaha ay ka fulisay jimcihii ayaana la arkayay diyaaradaha dagaalka ee dalka iskutaga imaaraadka carabta oo hawada deegaanada gobollada galguduud iyo shabeellaha dhexe duqeymaha si toosa kaga fulinaya waxayna dowladda imaaraadku ay la wareegtay howlgalkai xagga cirka ee turkigu u ka waday bartamaha iyo koonfurta soomaaliya iyadoo welibaa dowladda imaaraadku ka faa-iidaysanaysa muranka xooggan ee ka dhashay howlgalladii turkiga ee ku aadanaa in maraykanka iyo qaar ka mida dalalka quwadaha caalamku ay kasoo horjeesteen kuna eedeeyeen turkigu inuu jebiyey guud ahaanba xeerarkii kala duwanaa ee loo dejiyay xagga militariga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soomaaliya waxayna dowladda imaaraadka carabtu ay hoosta ka, ka xariiqday inay sii wadi doonto howlgalladeedan inta ay ka xaqiijiso guud ahaanba dharbaaxyo adag oo ay ku dhifato ururada iyo kooxaha hubeysan ee mitidka ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha waddanka sidoo kale dowladda imaaraadka ayaa waxay wadaa qorshayaal kala gedisan islamarkaana ay ku dooneyso in ay si deg deg ah ay gacan adag ugu dhigto guud ahaanba gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya iyadoo xiriir militari oo adag la yeelanaysa soomaaliya si ay kaga faa-iideysato istaraatiijiyadda badda eyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ciidanka jenaraal jimcaale ayaa isku hareereeyay baarlamaanka iyadoo weliba wararka ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in laga hortaagan yahay in gudaha ay u galaan ciidamadaasi xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale fadhiyada golahu uu leeyahay kadib markai ay soo ifbaxday dood la xiriirtaa in siciid cabdulaahi dene uu muddada kororsanaya isla markaana uu doonaya in la furo dastuurka ayaa ciidanka jenaraal jimcaale waxay kasoo ruqaansadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada nugaal iyo baria iyagoo weliba si toosa u soo fadrhiistay aagga magaalada garowe caasimadda puntland waxayna sheegeen in ay si deg dega gudaha ugu galayaan xarunta baarlamaanka isimada dhaqanka siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada haldoorkooda ayaa si deg dega arrintaasi ugu istaagay waxayna maanta ay jenaraal jimcaale iyo ciidankiisa ay ka dalbadeen inay hakiyaan qorshaha weerarka culus ee ay ku qaadayaan xarunta baarlamaanka iyagoo weliba sheegay in arrintaasi ay wadahadal kaga jiraan senatara ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada puntland iyo sidoo kale guddoonka golaha wakiilada oo ay wehliyaan ku-xigeennadaysa kuwaas oo kulan gaara ka yeeshay kahor inta fadhigoona furmin waxayna sanataradu u soo gudbiyeen xaalada puntland walwalka xooggan ee la qabo iyo sidoo kale xaaladaha ciidan ee ku soo kordhay deegaanada iyadoo weliba loo soo jeediyey xukuumadda puntland inay ka fogaato wax walba oo keeni kara iskudhacciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo halis badan oo ka qarxa deegaanada gobolka waxayna sidoo kale xukuumadda puntland loo soo jeediyey in ay si deg deg ah ay ciidamadeeda iyo sidoo kale awooddeedaba ay kaga dhex saarto baarlamaanka si goluhu uu noqdo mid xor a sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa looga digay inuu qaado tillaabooyin uu qarka kaga tuuraya puntland bal dhinaca kale waxaan usoo laabanaynaa beri hiiraale iminkaase dhinaca iyo caasimada soomaaliya muqdisho muuqaalka shiergareo lys arbeijkana falowgare aanku xasuusiye kadib markii la dilay isla markaana gurigiisa shi shirqoola looga waday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada wallaweyn ee gobolka shabeellaha hoose haashim shareeri ayaa la xaqiijiyey in kooxo hubeysani ay isku dayayaan in ay weerar ku qaadaan guud ahaanba deegaanada ay dhibaatadani ka dhacday iyagoo weliba hakiyay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadiiyo isku soo codkii gaadiidka ee deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe sida o gobolka shabeellaha hoose iyagoo weliba xirtay waddada isku xirta wallo weyn afgooyiye iyo sidoo kale muqdisho maleeshiyadan ayaa waxay sheegeen in ay dareensan yihiin in si hab qabiila loo qhaarajiyey mas-uulkan haashim iyadoo weliba lagu dilay deegaanka lagu magacaabo tuulo buulo xaanshi oo u dhexaysa muqdisho iyo sidoo kale wallo weyn ama saaran duleedka degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose sidaa ay xaqiijinayaan wararkaanu ka helayna deegaankana waxaa sarkaalkani soo wacay dadda uu ku kalsoonaaday isla markaana ay saaxiibo ahaayeen kuwaasoo ku wargeliyey in uu bannaanka u soo baxo islamarkaana uu arin jirta oo deg deg ah uu ka soo qayb galo si loo xalliyo dhibaatooyin dad u dhexeeya oo u baahan in maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kalaba ay ka qayb qaataan sidii loo xalin lahaa waxayna sidoo kale xaqiijiyean in arrintaasi ay ahayd mid lagu shirqoolayay marka gurigiisa uu ka soo baxay hore ayaa loo kaxaystay isagii gaarigiisii kadibna waxaa la geeyey bulaxaashii halkaas ayaana rasaas madaxa lagala dhacay waxaa la xaqiijiyey in mas-uulkan uu ku sugnaa magaalada muqdisho islamarkaana dhinaca degmada waliweyn laga soo wacay halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in socdaal oo halkaaiskaga marayay islamarkaana ayna jirin cid ogeyd ama lasoo xiriirtay maleeshiya hubaysan ayaana xirtay guud ahaanba dhaqdhaqaaqi aagaas korneyl bare aadan shire bare hiraale iyo maanta waxa uu dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka bilaabay gobolka gedo ee galbeedka soomaaliya <laughs> isagoo weliba kasoo horjeeda axmed madoobe iyo maamulkiisa ciidan hubeysanna ayaa waxa ay iskaga soo ruqaansadeen doolow luuq iyo sidoo kale baar dheere garbhare beled xaawo kuwaasoo dhammaantood doonaya inay kusoo dhoweeyaan degmada doolow halkaas oo korneylka uu doonayo inuu ka dhaqaajiyo ciidamadiisa iyo sidoo kale gulufkiisa ciidan korneyl barre aadan shire ayaa ku halayn waayey islamarkaana kaga seexan waayey xaaladda ka jirta aagga deegaanada jubbooyinka iyo gedo cabdirashiid janaan iyo saraakiil kale oo ay saaxiibbo ahaayeen isla markaana jamhaadeynta iyo colaadda wax ka yaqaana kuwaaso u ku aamini waayey in ay axmed madoobo la xisaabtamaan waxaana la xaqiijiyey in uu hubkiisa iyo qoryihiisa uu soo qaatay sidaasna ugu talo galay in uu gacanta ku dhigo magaalada garbaharrey iyo guud ahaan gobolka iyo sidoo kale beled xaawo oo xilligan ay ciidan dusheeda ku dhuumaalaysanayaan oo ay doonayaan in ay soo galaan si gaadmo ah kalena wareegaan ciidamada maamulka gobolkaas waxaa arrintaani awood ku maquulinaya mas-uuliyiin horey gobolka kaga soo shaqeeya kuwaasoo qayb ka qaatay in gedo ay ka fogaato jubbaland sida cismaan nuur xaaji macallimow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale kuwaas oo loo magacaabay maamulka sare ee gobolka xogahaannu helayno ayaa tilmaamaya inay guuldaraystaan dhammaan iskudayadii ka imaanaya dhinaca dawladda federaalka ee ku aadanaa in xal waara loo helo arrinta gobolka gedo korrayl baraada shire ayaana waxa uu durbabo ku hanjabay in axmed madoobe uu ugu tegi doono kismaayo bal iska dhaaf inuu ku sugo gobolka gede wuxuu sidoo kale sheegay in ay iska cayrinayaan kooxa hubaysan ee ku sugan deegaanno ka tirsan gobolka si gobolka nabadgelyadiisa loo xaqiijiyo islamarkaana loo dhiso gedo sted arrintaasoo uu sheegay in ay noqon doonto mid aan laga haybaysan doonin axmed medoobe dhinaca kalena ciidan ayaa kenya gudaheeda ku jira kuwaasoo loogu talagalay inay la wareegaan degmooyinka gobolka gedo beeshan degta gobolka gedo ayaa in muddo waxay ku dhawaaqaysa inay ku dulman tahay jubbaland welina hubka iyo qoriga ayay isku difaacaysaa muuqaalka shier garoo lag saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka nabad gel